haddii marka aad sheegayso dacwada indhuhu ay ku yihiin xinjir guduudan afkana uburukeeda ka socoto qof caraysan oo ciil qaba aad u egtahay dadku ka cararay bal iska badaa bal dad iska daaye xoolaha xayawaanka ah qofku markuu aad u caraysan yahay u qaylqaylin waa didaan sida daraadeed marka aad rabto inaad dad wax u sheegto noqo qof caadiya oo isagoo aan u ekayn qof dhibana ah adigu haddaad u eg tahay qof dhibana ah oo ama dhib ka soo doogay dhawaanahan ka soo raystay ka soo harsaday waxba dad ugu ma yeeri kartid adiga ayaa tabcaan yaa ilaahi ah naftu ka socota waxaan halkan ku qabanayaa ama ku duubayaa barnaamij yar oo kooban oo la yiraahdo usluub dacwa ama hanaanka ama habka yeeritaanka marka aad rabto inaad dad wax u sheegto ama aad fariin risaalo gudbiso sida ugu fudud ama ugu haboon ee risaaladaasi ay kugu hirgeli karto isla markaasna risaalada ama message-ka fariinta aad xambaarsan tahay uu kugu gudbi karo u gaari karo meeshii aad rabtay uguna gudbi karo sidii aad rabtay waxaan marka hore ku bilaabaynaa qeexitaano yar oo kooban oo ku saabsan dacwo iyo daaci iyo usluub dacwo marka laga hadlayo dacwo way af Soomaaliga way yeeritaan waa inaad qof ugu yeerto ama u sheegto shay markaas aad rabto in qofkaas uu shaygaas ama arrinkaas qaato isla markaasna shardiga ugu weyn ee ku xiran uu yahay inuu shaygaas yahay mid faa'iido u leh qofkaas waxtar u leh oo wanaagsan طبعا دعوه marka la yiraahdo si mudlaq hadii loo yiraahdo laga tago waa fara badan kartaa waayo qofku wax uu kugu yeeri karaa laakiin hadda dhinaca wanaaga iyo samaha bis ayaan ka fiirinaynaa sida daraadeed marka qofku oo qof wax ugu yeerayo qaabab badan iyo waxyaabo badan ayaa laga rabaa hadaba yeeritaanku waa maxay sidaan soo sheegnay waa in qofka aad wax u sheegayso aad ugu yeerto arrin gaar ah inuu aqbalo ama yeelo isla markaasna ka dhaadhiciso in arrinkaasi asaga uu yahay mid u wanaagsan oo u roon aakhirada adduunkiisaba intaas markaan yeeritaanka uga soo gudubno ama in dacwadii waxa jirta daaci oo qofka fariinta siday qofka fariinta xambaarsan waxa la yiraahdaa daaci qofka fariinta xambaarsan hadba waxa ay ku xiran tahay fariintiisu inay dhadhan yeelato ama sida ay u macaan tahay waxa ay ku xiran tahay sida uu u sheego hadii qof afgarooca oo hadalka haleeya oo daaci noqdo ama raba inuu fariin gudbiyo waxa laga yaabaa inuu uga daro bal qatara inuu isu soo jiido dadkiina uu meesha ay joogeen ka sii cayriyo oo meel ka shisha laga doono waayo aftahnimada iyo helida ereyga iyo qofku inuu xusho ereyada ku habboon ee munaasabka ah asagoo u eegaya goorta iyo goobta uu joogo ilaahay ayaa bixiyo waana hibo ay tahay in eebaha ama weynaha looga mahadiyo qofka marka daaci ereygaas waa yeere waa qofku u yeerayay dadka ama ugu yeerayay arrin wanaagsan inay ka soo baxaan meel mugdiyo abaar oo gabaahiriga isla markaasna u soo baxaan meel dooga oo ugbaadku isqabsaday oo sarbeeb ahaan noqonaysa in qofka aad xumaan uga yeerto wanaagna uga yeerto islamically marka qaab loo eegayo qaab islaami ah waana qaabka aan ku salaynayno waayo wixii intaas ka soo haramaba jiraan markaan soo sheegnay dacwo oon sheegnay daaci waxa jira hanaan iyo habab ay kugu suuro galayso ama ay kugu caana badiso inaad dacwadaada u gudbiso marka aad dacwadaada gudbinayso waxa laga rabaa inaad wax standard ah international ah oo la isku waafaqsan yahay oo ilaaba sida laba ku daro kala ah ma jiraan laakiin qof walba sida ilaahay u waafajiyo iyo sida wixiisa u qodobaystay ku xiran tahay muhiimaduna waa maxay in fariintu gudubto iyo waxa aad rabto inay gaaraan meesha aad rabtay qofka aad rabto hadafkaada ama targetkaaga shayga ugu koobaad oo ugu horeeya marka usluubu dacwa laga hadlayo waxyaabaha naaxiya ama barariya oo ka qayb qaata inuu hirgala waxa kamid ah in qofku yahay qof diyaarsan daaciga ah qof diyaarsan markaan ku leeyahay hadii dad aad waxba dhaamin bal laga yaabo ayagu qaar inay xoogaa kaaga roon yihiin arrinka dad wax ugu yeerto wax micno weyn meeshaas ka imaamayaan waxay iska noqonaysaa dad isku leefal ah oo kala faa'iideysto wuxuu soo sheegay laakiin haybad aad uga sareyso cilmi iyo sheegay iyo way aragnimo midna meeshaas ka muuqanayso sida daraadeed shardiga ugu weyn ee laga rabo qofka wax u yeeraya ama dadka dacwada ugu yeeraya waa inuu yahay qof diyaarsan oo wixiisu ay yihiin budo gooni u tuman oo ay sabowsi ahayn taasoo sidee ku imaan kartaa inaad barato oo aad buug iyo qalin inta qaadato aad isku taxallujido
oo aad u tafaxaydato si aad sidaad u fahmi lahayd waxaan aad rabto inaad dadka ugu yeerto waayo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa tiisa gabe tu kale ma kalkaalo tiisa gabe tu kale ma kalkaalo marka aad adigu waxaad meel ku saaran yihiin adigu aad wax fahansantahay ayaa dadna u sharxi kartaa waa ogtahay dhibaatada ay leedahay iyo qaribaadda ka imaan karta qofku wax uu fahansaneen oo uu ehel u ahayn markuu sharxay waa macna si daran u qaribayaho waxay la mid tahay qof duur gudaya ama godcur meel socda oo iska duur jibaaxayo qodxa iyo wax walba ay mudayeen oo halaqi iyo bahal iyo halis u ah laga yaabo in xataa dagaal iyo isku dhac ka yimaado meeshaas qofku markuu soo aqoon usluubu dacwa ama waxa uu ugu yeerayo dadka aysan ahayn wax u shiilan oo u diyaarsan oo si fiican loo soo bisleeyay waa koow shardiga koobaad ama qodobka koobaad ee hanaankaada hirgeli kara ee naaxi kara ee barari kara ee cayili kara ee cadiimay kara qorshahaada iyo dacwadaada dadka ugu yeerayso isla markaasna ka dhigi kara mid xiiso leh oo laabaha u sii daadega isla markaasna naftu ay u holato waxa ka dhigi kara inaad tahay qof diyaarsan oo yaqaan waxa uu sheegayo sida uu sheegayo iyo sida ay u kala horeeyaan waa koow qodobka xiga waxa weeye marka aad sheegayso waxyaabahaas aan ku soo sheegay oo aad diyaarsato wixii aad sheegi lahayd waa inaad iska ilaalisaa waxa loo yaqaano emotionaliska ama caadifada haddii marka aad sheegayso dacwada indhuhu ay ku yihiin xinjir guduudan afkana uburukaada ka socoto qof caraysan oo ciil qaba aad u agtaa dadku ka cararay bal iska badaa bal dad iska daaye xoolaha xayawaanka ah qofku markuu aad u caraysan yahay u qaylqaylin waa didaan sida daradeed marka aad rabto inaad dad wax u sheegto noqo qof caadiya oo isagu aan u ekayn qof dhibana ah adigu haddaad u eg tahay qof dhibana ah oo ama dhib ka soo doogay dhawaanahan ka soo raystay ka soo harsaday waxba dad ugu ma yeeri kartid adiga ayaa tabcaan yaa ilaahi ah naftu ka socota sida awoodeed marka aad rabto inaad dad wax ugu yeerto ha noqon qof hadalka isku caburiyo isdhexgeliya isla markaasna caadifadu ay wajigiisa inta soo dhaafta wixii uu rabay inuu sheego ay ka tan badato oo ay wixii ay ka noqdaan dad dhaaf marka aad sidaas isu diyaariso oo qodobka koobaad ay ku diyaarsan yihiin ku shiilan yihiin waxa aad rabto inaad sheegto caadifadana aad ka dhowrto oo aad sidaas ugu xiiso geliso qodobka xigee laga rabaa waxa weeye inaad eegto dadka targetka kuwa aad wax u sheegaysaa yeeyii qodobka saddexaad macna مثلا markaan ciyaal yar yar iyo ilmo yar yar la hadlayo dacwada ugu yeerayo arrin raba inaan u sheego dacwada marka aan ku leeyahay waxa noqon kartaa wax walba qofka inaad waaniso inaad arrin xumo ku jira ka soo saarto inaad tiraahdo ii sheeg ilaahay kuma samadiiday ilaahay ka baq waxyaalahaas aad ugu yeerto shayga koobaad waa inaad fiiriso horta dadka aad la hadlayso nooca ay yihiin levelis ayaad u eegaysaa haddaad la hadlayso dhan caruur oo yar yar erayada aad xulanayso waa inay yihiin kuwa abtirsi leh oo tixraac leh مثلا waa taqaanaa sida dhalinyarada jiilka yaryarka ilmaha yaryarka loola hadlo qaabkaas aad ula hadlaysa odayaasha waaweyn qaab loola hadlaa jira oo hada luqad ay fahmayaan dad afki ciyaalka xaafadda ama af Soomaali aan markaas ay sagaranayn oo laga yaabo inay weligoodba maqal aad wax ugu sheegto fariintii qiimo beelaysa macnaha ka tagay marka aad u sheegayso qof aqoon-yahan oo aad iyo aad wax u fahansan oo murqaha maskaxdiisu mar hore ay fideen oo wax badan ogaaday qaabkaad wax ugu sheegaysa waa ka duwan tahay qof qaabka aad ugu sheegayso qof aan waxna qorin waxna akhrin مثلا qofka jaahilka ah ama qofka aan waxba baran macnaha jaahil markaan ku leeyahay jahligu waa laba nooc midna waa maxay waa jahligan guud oo anaga dhanna wada haysto ah in wax inay naga daxsoon yihiin jahli lagu magacaabo si general jahli waxa loo yaqaanaa wax ka daboolan oo da aqoon wax badan oo kalena waa taqaanaa laakiin waxa jira mid la kabya is korkoray oo loo yaqaan jahli murakkab ah oo qofku la yaktub wala yaqra oo iska nool kaliya caadi ahaan qofka marka noocaas oo kala ah ee geeliisa la joogta ee boqolka halaad ee qaarna iidinka yahay iyo horcadka iyo isugu jira ee quruxda badan ee la xawsanaya aad u tagtay tiraasakada bix haddaad uga bilowdo ka waran dacwada qofkaas weligiisna laga yaabo inuu sadukan naartiya dalaq lagu siinayaa dada sakada bix ta kula yaaban wuxuu ku leeyahay naga tag naartii gale laga yaabo xataa sakada uu bixinayo inuu baad u arko looguma yeerin istaabis uu soo maray oo qofkan ma jiraan laga yaabo in cilmi dhigood ka tahay qofkan inuu cadin yahay madax caniid yahay madax adag yahay waxyaabo badan ka horeeyo marka hore qofkan
وإمو واحد هذا إلهي وكتشعليه واحد هاي قف جبا تتبضن أيا أتكهنتي بدن تهاي بقول كان هذا إلهي كسيه واحد دليله إلهي إنه كتشعليه هنتي ده كسيه وناك عافمات كل إحدى هذا اللحات قروح ده هيبدأ إلهي بهالكوما كيسين دمر فرو كامر دقين قبسس كامر دقين بلا آدم صان وأركب إيات هاي وأنا أقوم هذا علسان بقول هالاد أوبار مدوبة لقسيه وكلا نوع وضعانها كم ماشو وهيلب وحول سيدا دراتي أرت إلهي إنه كتشعليه تاسقو dadka muslimkan ilaahay wuxuu u diyaariyay jannooyin kala nooca iyo waxyaabo barwaaqo ah oo aan iluna haday aragto tilmaami karin qalbina haduu maqlo oo san suuraysa karin sida daraadeed aakhiraya adduunba adiga iskale waxa tahay gob muslim ah oo ilaahay iyo nabigiisa gudub iyo dhirir u yaqaan laakiin waxaas hada waxa loo maraa rafaada loo maraa hada waxaan lagu dhibtoon lagu ma dheefsaday sida geelaba aad u ilaalinayso hadii caawa uu soo hoyaan adcaana la'aan u noqonayso haski aad xiskinta ka maali jirtay naarna waa jirtaa hada in la iska ilaalisho u baahan tahay shaqayso ayaad ugu xaday markaas dambe laakiin hadaad naar uga bilowdo naga tago gurey naartii galay waana dacwo xumo qofkaas oo kale waxa loo yaqaan dacwo xumo dadka waa laga celshaa waayo waxa jira qof hadii dadka loo diro meesha ay joogan ka sii cayrsho iska badaa inuu soo dhaweeyay idan marka aad rabto inaad dadka dacwada ugu yeerto waa inaad eegtaa goobta aad joogto goorta aad joogto waxa aad sheegayso miisaankooda muhiimadda ay leeyihiin qofka aad u sheegayso levelkiisa da ahaan iyo aqoon ahaan iyo wacyi ahaan taasna waa taas dacwadu waa nooc ka mid ah waxbarashada qayb ka mid ah waxbarashadii aad taqaan qayb ka mid ah مثلا haddaan maanta ku iraahdo yeeritaanku waa maxay مثلا waxaan ku leeyahay niyahow si fiican wax u aqri مثلا qof waxa uu yiri waxaan rabaa inaan ilbax noqdo ereyga ilbax macnihiisa u kala dhigtay waa u sheegtay il ayaad gooni u soo qaaday bixid ayaad hadana u geysay waxa tiri waa qof wax u baxsan yihiin wax badan macnaha arkaya meelaha uu joogo waxa ku hareeraysan si macnawiyana uga arkaya maskaxda wax uu sameeyay weligiis tagin oo wax badan inta ka aqriya مثلا meel heblo hadii loo sheego xog dhameystiran ka haya oo shiilan aqriska u geeyay way aqrisku huwa khayb aad u qurxiyo wax loo yaqaan al-ilm al-khayal wal-jamal wuxuu ku dhex geenaya meel aad weligaa tagin markaas waxaad noqonaysaa kaanaka cishta fiiha inaad ku noolaato kale sida awoodeed marka qofkaas oo kale waxsaas wax ugu sheegaysay oo inta qaato oo ku amal falay qofka oo qaari inta noqdo hadana aad iyo aad u hormaro wacyi ahaan waxbaad bartay waa waxbarasho waa dariiqo aan toosayn ayaad wax ku bartay waana qaababka dadbana wax lagu barto informalka qodobka xiga waxa uu yahay hadii marka qofka marka dacwada ugu yeerayso oo aad wax u sheegayso aad dareento dhibsi oo ku dhibsanay isweydii dhibsigaan qofkaan ku dhibsanayo ama مثلا wuxuu dareemayaa dabagubo iyo meel inuu ka degdegsan yahay kale marka rabta inaad wax wanaagsan u sheegto isweydii ciladu xagee ka timid waxa aad ugu sheegayso miyaan wax macna lahayn waa qodob sida aad u sheegayso miyaan si qariban oo waxa uu ka cararaya ninku la dabaguboonaya waa adiga wajigaada inuu iska qari waa inaad isweydiisaa markaad su'aal isweydiiso wax badan naftaada weydii wax badan aad ogaatid sida aawoodeed marka dadka dacwada loogu yeeray ama culumaha ahaato ama macallimiinta oo dabada culummada waxa la yiraahdaa qof inta cilmiga bartay maadi iyo diini bad looma kala saaro in qofku waxa uu sheegayna uu yaqaana si fiican uu aqriyay waxyaabaha qariba waxa kamid ah wixii aad sheegaysa hadii aad si fiican adigu u soo shiilan ama aad u soo aqri oo bawsi ka noqdaan wax macna weyn ma yeelanayso marka waxa la rabaa wax dhaguhu u doogtaan oo si fiican qofka ugu soconaya aqligiisana ka daadagaya bilaadan ilaahay abuuray oo danti yaqaanana oo gaar ahaan qof muslim oo goban wax ma diida in loo sheego laakiin hanaanka loogu sheegaya ayaa kala xun qofkana waxa adiga u macaanay kara مثلا maada arday oo aad u nacab yahay in maadada ardaygu jeclaado macallinkii ku xiranta ee ma jiraan wax la yiraahdo maada adag waa qiyaali waa been mana jiro qof la yiraahdo waa damiin waa been iyo qiyaali inta beenaha faafay ee runtu ka daba tagi weysay wali ay eryanaysi kamidii hebel damiin oo wax ma fahmo waxa la sheegaa xayawaanaadka in badana tusaale loo soo qaato in dameerku uu faham adag yahay mara at-tikraaru yu'allimu al-himara lira marka ku celcelintu dameerkayba wax bartaa marka si loo eegana waa cunsuriyad xagga xayawaanka lagu la kacay waayo in wixii xunba xawaalan maqli jiray ayada qudheeda waa tusaalan sar ka wada naaguud sida daraadeed ardagu
ama qofka aad wax u sheegaysaa waxa ay ka falantaa ama ay ku xiran tahay sida uu u qaata waxa aad u sheegaysaa iyo sida uu u fahmo ama macne iyo dhadhan ay ugu samayso qaabka aad ugu sheegtay waxyaabo marka aan soo xooriyo aan soo koobo oo saamari ahaan ku soo sameeyo marka aad rabto in dadka waxaad ugu yeeraysaa ay noqdaan wax hirgala adigu waxa soo aqri aad dadka ugu yeeraysaa fahan marka hore hadii kala han noqon ka mathalil ximaar yaxmilu asfara dameer dhaga waaweyn oo suuf xambaarsan han noqon waxa aad rabto inaad dadka u sheegto adigu soo shiil soo bislay markay macna ku sameeyaan ka daadagayna aad dhadhansato dadka u sheeg macna sameeynaya waxaad intaas ku darataa si ay kugu fududaato in la fahmo waxa aad sheegay dhadhan u yeeshaan qaabka aad u sheegay han noqdo qaab kale iska arag oo dadku si fiican ay wax ugu fahmayaan oo qosol ku jiro day noloshu maahan cil qabanimo iyo indha gaduudan iyo qof ubur sii daynay markaad wax sheegayso qof faraxsan oo marna shactareeya marna shuruuc leh qable yani naxariis badan qof wax wal macnaha ay sheegeen noloshu u dheelitiranta inuu qofku noqdo ee loo baahan waayo marka dadka ama teaching methodska laga hadlayo ama wax loo yaqaan teaching methodology habka barista waxbarashada ama wax loo yaqaan duruq tadriis ayada waxay tahay badweyn iyo casharo ay tahay in la barto waxa aan sheegayna ayadii soo hoosgalay usluub dacwo idan marka qof walba wax sheegaya qodobka koobaad waxa aad sheegaysaa si fiican u soo shiil oo adigu soo baar dalaa'ishooda iyo ku soo fariisi marka aad rabto waxaas inaad dadkii la wadaagto oo soo diyaarisan qaabka aad u sheegaysaa han noqdo hanaan lig ah oo aad iyo aad u fududaynaya in la fahmo waxa aad rabto inaad sheegto